دوكسيغا حدق مودرين كولج مقالدة عيري قابو ايا مناسبات غالين جمين او قبتاي ان كابدان كوبية ساقاشان اردي او دوكسيغا سي كبرتاي علوم تكالد دواني وبحية دوكسيغا سي وحرا مناسبات دي لو قبتاي اردي دا غالين جمين ايساي او اهيد ميسي وين لو سو اقاسي ميكا سوقايب غالي حبني هوري واسي روغا سو نقضي سومالي لان سياسيين مدحدا وسارة دا وحبرشا دا والدين اردي ايا مرتي شرف غالي ugu horeena waxa halkaasi ka hadlay maamulaha xidiga college ee magaalada Ceeri Gaabo Ibrahim Ducaale Hussein runtii maanta waxa qalin jabin doona dufcadii koobaad ee ka qalin jabisa college ka casriga ah ee xidiga modern college ee runtii college kaas oo aad uga barateen waxbarasho tayadiisu aad iyo aad u sarreyso waxa qalin jabin doona arday ka kala kooban afar kulliyadood ardayda koobaad oo ka qalin jabin doona kulliyada Ingiliishta tiradooduna dhan tahay 12 arday ardayda labaad oo ka qalin jabin doonta qaybta kombiyuutarka tiradooduna ay dhan tahay 22 arday qaybta saddexaad oo iyaduna ah qaybtii cunta karinta ama skillska oo runtii iyaguna wax badan ka bedeli doona xaafadaheena dhamaan gobolkeena qaybta ugu badan oo ka qalin jabin doona qaybta sayniska khaasatan fiisigiska iyo maadiska runtii guud ahaan tirada ardayda marka la isku daro oo dhamaantood ah 290 arday oo maanta ka qalin jabin doona college ka xidig modern college sidoo kale waxa halkaas ka hadlay xubnaha isugu jira madaxda jaamacada gobolka macallimiinta iyo ardayda dugsiga xidig modern college iyo waliba sidoo kale marti sharaf kale anigu waxaan ku hadlayaa afka sayniska saynisku waa waxa ugu horeeya oo maxay tahay wax lagu baran karo ama cilmigu halku ka soo jeedo time is the only thing that you can change your life as well a world of time is explaining and organizing your time between a specific activity everything is working technology and developing knowledge in other words we can say education is a powerful or education is the most powerful that offers the people or the person to offer inner and outer strengths schoolka waxaan ku bilownay saddex nin baan ku bilownay ugu horeyntii bal qiyaaso saddex arday oo ka qalin jabiyay jaamacad iyagoon haysan wax dhaqaale iyagoo aan hore meel ugu soo shaqeyn ama wax dhaqaale oo aan meel ku gaarin jirin ardayda waxaan leenahay marka ugu horeysa cilmiga aad college ka soo barateen yaa maanta ka qalin jabinaysaan waxaan idin ku ducaynaynaa Ilaahay inuu mafcad ingeliyo dugsiga oo la yiraahdo Xidig College maanta wuxuu noo soo saaray xidigo haddeen reer Sanaag nahay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay gobolka Sanaag Cali Axmed Cabdiraxmaan oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda u hambalyeeyay waxa weeye waa horumar la sameeyay waana ma garanaysaa arrinta laba hore loo qaaday aad iyo aad baan u salaamayaa ardaydaasi waxaan ku dhiirigelinayaa inaad halkaa hore uga sii martaan gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi hadalkaysa kala dambeeyay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Waran Cadde siyaasi Siciid Sulub iyo waliba ambassador Cawil Cali Ducaale kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashadu hambal aan idin leeyahay waxaan Ilaahay idinka baryayaa in mustaqbal fiican wadasiiyo markaan halkiina maraynay talooyinkiina la siin jiray baan idin sheegaya waxa weeye horta marka u horeysa waalidkeen xasuusnaada oo inta ay daba socday oo halkaa in soo gaarsiiyey meesha adag imika meel wanaagsan oo dilay idin gelisay baa jirta laakiin adduunyadu ma turaan turala ee haddaa dhibaato in aragtaan sidaa u dulqaateen ugu dulqaata waanu idin ducaynaynaa waanan idinku hambalyeynaynaa qalin jabinta kala duwan ee fakultis kala duwan ka soo baxdeen ama iskiriska gaar kala gaarka ka soo baxdeen dhammaan halkaan ku joojinno wadaban leenahay waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo maamulka iyo mas'uuliyiinta college-kan qiimaha badan ee xidig ee maanta dilaacinaya ubaxii u horeeyay ee ka soo baxay college-kan oo hortayda fadhiya oo maanta dilaacay oo aad u qurux badan oo aan leeyahay hambaliyo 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 gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi shaadooyin lagu guddoonsiiyay ardaydii waxbarashada ka dhamaysatay dugsiga Xidig College ee magaalada Ceeri Gaabo iyadoona afartii arday ee kaalmaha hore ka galay imtixaankii dugsigaasina
ومامل كدوكسو او بلانقا داي شغوين كلا دوان عبد الرحمن احمد السرستار تي في مقالة عرقابو.